أماك حلوانا دا قوان كي قاتين وخسور جدنا سوما أنا قمي نقو مثلان أنا قمي نقو مثلان ورحبا شو عكو سيمايو هتا تهوكا هوسكا شو وحانا حمان يفول حما هين كلا كل من ميسي سوساس ما إيتوبيا إيري ودا كان كسو علي كرتو مجرتو سوساس ما ورساس ما هو ما هذا سين إيتوبيا ما قف كيني كرتا إيتوبيا ما سوماليا له بعد السلام إلهي يا مهات السكالة ما أنت نقول بيا حفلة عن قيمة بدن لا أنا قهد لينو قرد راضي دولة عن درس كان هاي إيتوبيا إن ما أنت لأن يرد قبل كبنادر كنول أصاب حان إن وعسكري رهان كان هذلان دولمي إيه دان دانسي ee dawladda Itoobiya ku soo qaaday wadankayna waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka adkaay ee uu ka qaatay dawladda Itoobiya waxaan leenahay waxaan leenahay mudane madaxweyne waxa meeshaan fadhow waa dhalinyarada caasimada waxay ka soo horjeedaan kuguna taageersan yihiin go'aanka aad qaadatay waxayna ka soo horjeedaan dawladda Itoobiya waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweyne go'aankaasina ma laha qaadatay waana ku faraxsanahay go'aankaas waana taageersanahay haddana dhalinyarada gobolka waxaan diyaar u nahay hadaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee ku dhaqan caasimada inaan madaxweynaha garab istaagno hiil iyo hooba waxaan rabaa inaan meeshaan ka cadeeyo dhalinyarada Itoobiya iyadoo 50,000 oo ciidana ka badan ayay xamar ku soo duushay barqacadaana ka saarnay dadka ka saara meeshaan fadho cabsi gooniya kama qabno mudana madaxweyne geesinimadaada iyo go'aankaadana waa soo dhaweynaa markasto waxaa wax laga xumaada ah dadkii aan u dooranay masiirkayni iyo danaha ummaddan Soomaaliyeed ee maanta la rabay inay go'aamo adag ka soo saaraan in maanta ay yiraahaan xabashidan taageersana ma wax lagu farxaa in maanta nin mas-uula ee siyaasadda inuu hoggaamiyo loogu talagalay inuu yiraahdo xabashadan taageera ama mas-uulnima ma wax la qaadan karaa ilaahay aayadiisa qur-aan wuxuu ku leeyahay wakadalika fatanna bacdahum bibacdin liyaquulu wahaulaai mana allaahu calayhim min baylina alaysa allaahu biaclamu bishaakiriin cid kasta ee isku dayda in masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ka hortimaada waxaan diyaar u nahay inaan gacan bira ku qabanno soo diyaar maaha waxaan maanta rabnaa inaan dhahno waa digniin waxaan rabnaa inaan u sheegno in dhihin loolama sheegin waxa meeshaan fadho waa dhalinyaradii waxayna diidan yihiin go'aamada aad gaaraysiin war siyaasadda waxaa lagu raadsado cid diidaysa ma jirto laakiin xabishaan hoos gala asa wax ka dhex raadiya waa ceeb ilaahay ayaa mulkiga bixiyo qul illaahuma maalika almulki tuuti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa ilaahay yiri war xabash wax ku sii maayo haddaad hoos gasho waxaana xumaan iyo fool xumo ahayn kala kulmi maysid soo saas maa war xabasho maa wax laga helaa mulkiga yaa bixiyo waxaan rabaa inaan idhaaho madaxda doonayso inay wax ka dhex raadiyaan Itoobiya ay ku sirayso inay soo celiyayso walaalayaal dadkiina iyo danihiina iyo ummadda Soomaaliyeed ha iibinina Itoobiya ciday waddankan ku soo celi karto ma jirto soo saas maa war saas maa hoo maadasiin
إثيوبيا ما قف كيني كرتا إثيوبيا ما سوماليا له إثيوبيا وحد أكسوتين جبرتي في أنكار كاي سوشيال ميديا إثيوبيا جاتنا وأوبح يا بارك لي راهم رحانا وأوبحا وحد أكسوتين هنا إثيوبيا جات يوم رحا عدنا وقولين بدينا ما وقلاه هنا ملاقينا نمرحيس هي جات كيس كلام مرسلي ما بدينا مرحينا وقلاهنا ولا عليال وحان ربنا اما اتدغان سو ساري دونا دات كمان تربو ان ايتوبيا نغ هوس غلان وحان نوغ ديارسن ان ان بوو كديارينو دات كا اقون يهانلا اي ميشان فدو وحان مانتا كعودسها ان لغا قورو دات كمان تا دحاي ايتوبيان تاغيرسناي ان بوو لغا دياريو ما هايل مسير كود اي دنم اي دنتود اي ايبيين annaga ma yeelino markasto waxaan garab taaganahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane master Hassan Sheikh Mahmud nimanka aan dooranay ee nagu matala dawladda ee maanta la rabay inay maanta go'aamada adag soo saaraan maanta go'aankay qaateen waa ka soo horjeedna soo saasma nimanka xilmaanada go'aanka qaateen waxa soo horjeedna Soomaa anaga ma inagu matalan anaga ma inagu matalan ilaahayna waa og yahay anaga waa ognahay madaxweynaan waxaan rabaa inaan meeshan hal codsi ugu gudbiyo oo niraamada mudana madaxweyne dhammaan siyaasiinta Soomaaliyeed meel kasta joogan siyaasiga damir leh waa in ay soo saaraan go'aamo adag ee ka midaysan yihiin siyaasiga diida waxaan rabnaa in loo soo gudbiyo insha Allah taala go'aan ka soo saar doona waan baahsantiin xaflada waxaan moodaa xogaa inaa caajisantiin waxaan rabaa urtina caajis ka qaadin waxa loo socdo waa badweynta Hindiya waxa loo socdo waa danaha Soomaaliya waxaan rabaa in caajiska iska qaadin dhalinyarada waxaan rabaa waa dhalinyarada maanta la rabo inay dalka difaacdo soo saasma madaxayaa hoos loo dhigin dadkii dalka difaaca ilaa imidino warwadka difaaca mayno ethiopia kuma adno madaxweena garab istaago mayno cid kasto isku daydo inay faragelisoo somaliina gacan bir aan ku qaban doona dawladda somaliina waxay xur u tahay cid kasto ee danta somaliya wax ka qaban karto inay heshiis la gaarto cidii dawladda ka hortimaadana waa ka hor imaan war mahadsantii wa billahi tawfiq nin aan bal arush qaadanaya ama passport ethiopia wata aan bal ugu jiraa dhalinyarada waxay diyaar u yihiin inay dawladda federaalka Soomaaliya garab siiyaan taageerida ay taageerayaan dhalinyarada gobolka Banaadir dawladdeena Soomaaliya ee federaalka ah go'aankii iyo masiirkii qiimaha badnaa ee ka gaartay faragelinta ay cadawga Itoobiya ku hayaan dalkeena Soomaaliya madaxweynaha iyo xukuumadiisa iyo baarlamaankiisa aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka adag ee dalka u qabteen dhalinyaradana ayagoo mideysan oo deegaanka gobolka Banaadir iyo hareerihiisa u fadhiya aanan kala maqneen gogoshaani qiimaha badan waxay ku taageerayaan go'aanka ee dawladda federaalka ka gaartay cadawga Itoobiya oo aan ognahay dalkaani 34 sano ilaa 77 markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhacay wixii ka dambeeyay ba cadaweyn ugu ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya waa ogtiin hadaladiisa waxaa ka mid ahaa taa ka kamid ah Soomaaliya inaysan Itoobiya qaadan karin sida la socono Itoobiya waa cadawga Soomaaliya xaflada tan qiimaha badan waxyaabaha nagu sababay waxaa ka mid ah anagoo dhalinyaradii ah Soomaaliya marka laga hadlo tiradeeda 75% waa dhalinyaro dhalinyarada caasimada joogta inay muujiyaan cududooda iyo taageerida dawladdu u hayaan sidaa darteed xafirtan uu qasabtay waana taageerinaa dawladda federaalka Soomaaliya waan ognahay dawlad markii la dumiyo barbaleenka ay leedahay waxaan u dulqaadan weynay dadka raba inay Itoobiya taageeraan
dadka ayaga wadankan lagu aamiray kitaab quraana gacanta saaray u dhaartay inay maanta meediya la soo hor istaagaan ayagoo dhahaya Itoobiya waa walaalaheen anaga sidaan la socono Itoobiya haddii ay wanaag noo qabatay wanaageeda waa u haynaynaa laakiin faragelinteeda uma dul qaadanayna Soomaaliya hadda energiga haysata waxaa ka mid ah dhalinyarada meeshan ka muuqata iyo in la mid ah waxaan diyaar u nahay inaan dowladda garab istaagno kuna taageerno halganka ay ku jirto madaxweynaha dalka asaga madaxweyne ka ah laakiin keligiis waxma qaban karo hadduusan baalal lahayn amba garba lahayn garbaha madaxweynahana waa inta meeshan fadhido iyo in la mid ah marka insha allahu tacaala xafladdu weyn u bilaaban doontaa sida la socotaana dhalinyarada waxyaabaha hameenadan ka hoyay weys waxaa ka mid ah niman siyaasiyiin isku sheegay ee xeebtaana tashir jiraas ku qabtay dhahay raggaas iyo qoladaasi waxaan baan taageerinaa dhah dhalinyarada afkooda ma qabto inay mid mid magacaabaan amba qolada ay taageeraan inay magacaabaan dhalinyarada ayagoo aqoonyahankooda iyo xirfadooda aqooneed iyo garashadooda qiimeynayo waxay qadarin doonaan inayna qof walba magaciisa sheegin oo dowladda taagay oo dowladda ku tahay waxyaaba aysan ahaynna ku mucaaraday cadowga soomaaliyan taageero u noqday marka dhalinyarada deegaanka gobolka banaadir uma baahna nin amba laaluush qaadanaya ama baasaboor itoobiya wata amba lagu wijila ah dhalinyarada waxay diyaar u yihiin inay dowladda federaalka soomaaliya garab siiyaan insha allahu tacaala hadalkii meeshaasaan ku soo koobayaa xaflada tanna waxaa ka mamnuuca in isteedyada soomaaliya isteed ka mid aanan lagu garaafeynin xildhibaanada dalka ee sharci dejinta ana in loogu baaqi doono laakiin ayagana lagu garaafeyn doonin waxaa xafladan tan ka mamnuuc noqon doonta insha allahu tacaala inaynan hal dhinac meesha waxa fadhiyo ma aan qabiil waa soomaali intay ka koobanta meesha hawlkan waxa ku jira maanta cid duulaan ku ahna ma jirto xafladan waa noo bilaaban doontaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu